dowladda Jabuuti ayaa tallaabo aan la aqbali karin ku qeexday go-aanka jabhadda canfarta ee dalkaasi ee efor looga ogolaaday inay xafiis ka furtaan gudaha dalka Itoobiya. Taliyaha ciidamada Jabuuti Sakariya oo dhowaan la kulmay dhiggiisa dalka Itoobiya Aadan Maxamed ayaa waxa uu cabasho kaga muujiyey inuu maamulka canfarta dalka Itoobiya ee ANRS uu jabhadda Faarud u ogolaatay in xafiis ay ka furato dalkaasi, sida ay elwareedyo ku sugan dalkaasi Jabuuti ay sheegayaan. Jabuuti ayaa rumaysan in qorshaha xafiiskaasi uu yahay in lagu qoro dagaalyahanada canfarta Itoobiya oo jabhadda Faarud kala qaybgeli doonta dagaal ka dhana dowladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle. Taliyaha ciidamada Itoobiya Aadan Maxamed ayaa u sheegay in dhiggiisa Jabuuti uusan haynin wax xog ah oo ku saabsan furitaanka xafiiskaasi, isla markaasina uu ku kalsoon yahay in hoggaanka canfarta Itoobiya ay sidaasi sameynin. Taasi beddelkeeda, jiraan Aadan Maxamed ayaa ku eedeeyay in ciidamada Jabuuti inay ka qayb galaan dagaal la dhex maraya maleeshiyaadka canfarta iyo ciisaha, isla markaasina ay qabteen maamulka canfarta Itoobiya mar la weydiiyey in haddii ay jirto ciidamadaasi uu u soo gacan gelinayo Jabuuti. Jeneraal Aadan ayaa ka aamusay arintaasi. Dowladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka walaacsan in haddii canfarta dalkaasi ay taageero ka helaan, tan Itoobiya ay halis xoogan kala kulmi karaan canfarta dalkaasi.